qorista boolal macmal ah, yacni aan orijinaal ahayn, ayuu ku sameynayaa halkan. Inta badan waxaa ka qaata gaadiidleyda noocyadooda kala duwan, sida gaadiidka caasiga loo yaqaano, kuwa xamuulka qaada, iyo cagaf-cagafta beeraha lagu fasho, waana isku celiyaha balaastarooyinka ku jira qaybta dambe ee baabuurta, waxaana magac ahaan loo yaqaanaa staff. Isaga oo aan adeegsan dab ama matoor, ayuu qoraya. Waxa uu xilligan wareejinayo ee uu ku qorayo staafka waxaa magac ahaan loo yaqaanaa midi. Waa bir tubo ah oo uu u sameeyey laba gees si uu u wareejiyo. Walaal warta, aniga shaqadayda bal qorista waaye, meeshaan aan joogaan ku shaqaystaa ma fahmi. Waa Cabdicasiis Shamis Xaaji Xasan oo ah wiilka ku guda jiro shaqadan, kana soo gaaray aabihii. Shamis Xaaji Xasan waxa uu ka sheekeynayaa waxa loo isticmaalo istaafooyinka uu sameynayo, tay ahaan waxa ay kaga dugan yihiin kuwa orijinaalka. City Somali TV waa soo dhaweynaa, marka istaafooyinkan aan qornaa waa kaasi igoo orijinaal ahaa jiro oo dibadda laga keeno, kuwan laakiin orijinaal maaha anaga sameyno. Tundiina laga sameeyaa, waa labada dhinaca laga qoraa, kadib waa daadooyin lagu xiraa iyo ambooyinka makiinada loo isticmaalaa. Nio fakhri weynaa u dhexeeyo kuwa orijinaalka. Muuqaal ahaan horta waa inay qurxan yihiin, laakiin waxqabad ahaan kuwanaa tayo kale. Kuwan waa tayisiin, bir adagay ka samaysan yihiin, qoriyinkana maasha allah dadka aad iyo aad ay u isticmaalaan. Annaga ganacsatadaan oo keento qandaraasaan ku qaadanaa, waxaan ula keenaa 20 xabo ilaa iyo 50, mararka qaarkood 100 xabaa la keenaa. Qandaraasaan ku qaadanaa iyaga waxay gataan lacag $10, annaga alaa xabad $2 ku leenaa. Marka hadda waxaa lay keenay 20 xabo, kulay shaqada waa ii socotaa. Maanta adi ilaa iyo 10 xabo waa sameynaa. Laguma sheekeysan karo haddii ay dhacdana waxa aad ku laaban doontaa shaqadaada, yacni waa shaqo u baahan u go'naasho, sida uu marka la sheegaya Cabdicasiis. Waxaa jirto iyagoo la qorayo, tusaale ahaan marka sheeko ay ku gasho oo sheekeynaysid waa qaluucanaya baasha, baasihii la rewma soo baxaayo. Laakiin haddii shaqada maskaxda aad siisid aad hooshaada wadid, baashaan toorna waa annaga waxa waa toorna matalnaa, toorrada orijinaalka ee markino aan matalnaa tan. Laakiin toorna ma ee xoogayna waa midyaalkaana aan soo gadanaa xoogan u isticmaalnaa, farsamana waa jirtaa. Maxaa yeelay waddankan fursado shaqaa jirto oo laga shaqaysan karo, dhan walibaa taalo. Haddii oo dhanka beeraha noqoto, haddii noqoto farsamo, ilaahay kuma darnaada dhismaha, ganacsi haddii awood u leedahay geli kartid, dhan waliba fursadaa taalo. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.